oo kulankan ay soo qabanqaabisay dowladda naafada qaranka ee SNDF oo kaashanaysa hay-adda Somaliland NGOs Consortium ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ee madaxa ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqo-gelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Axmed Raabi, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqo-gelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, iyo gudoomiyaha dalada aan dawliga ahayn ee Soonsaf Awar Cabdiraxmaan, waxaana ay ka warrameen muhiimadda kulankan. Cabdulaahi, annagu xaggaygii waa dadajinay, wuu yaalaa imika golaha golaha wuxuu yaalaa golaha wasiirada hor yaalaa, waa la qaybiyey, waa laga dooday, keliya waxa inoo dhiman in codka loo qaado. Waxaan u malaynayaa sidaan Ilaahay ka rajaynayo kan fadhiga ugu horeeya golaha wasiirada in lagu ansixin doono. Qolada halka fadhida golaha wakiilada maanta waxaan leeyahay waxaa nasiib u hesheen inaa maanta ka soo qayb gashaan shaqo la qabta tii ugu muhiimsanayd, oo ay sababtu tahay idinkoo xeer dejiyayaashii dalka ah ayaa maanta waxaa halkan xeerkoodii lagu hadlayaa dadka baahiyaha gaarka leh ee maanta halkan ku sugan. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa xil aa iska saartaan maanta xeerka oo kan ka weyni ma jiro. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada naafada Somaliland Cismaan Axmed Cabdi, iyo sidoo kale Xaliimo Cilmi Weheliye oo ah gudoomiyaha hay-adda Somaliland NGOs Consortium oo iyaguna ka warramay muhiimadda uu xeerkan u leeyahay dadka naafada ah, iyaga oo soo bandhigay muhiimadda iyo waxtarku leeyahay xeerka naafadu. Qiyaastii in fikirkiisu wuxuu socday muddo ku dhow 10 sannadood, 10 sannadood marba heer buu soo marayey, marba waxbaa lagu kordhinayey, marba cid baa riyacsay. In badan oo ka midana khaanadaha wasaaradaha ayuu iskaga jiray muddo dheer. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Sharcigaasi waa wax inoo wada yaalla. Annagu haddaynu hay-adihii nahay, halkii nala ka rabay waa soo gaarsiinay inaan facilitate garayno, laakiin markay noqoto go'aan qaadasho halkii dowladdu dhex yaalla, dowladdana waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu shirka ugu horeeya ajendaha lagu daro. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna sheegay markuu xeerkaasi soo gaadho golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland inay door iyo kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii loo meel marin lahaa xeerkaasi, isla markaasina u noqon lahaa mid dhaqangala. Intii anaguna dhankayga diyaar baan uga nahay xeerkaasi iyo mashruuca sharci markuu ugu horeysa ee uu golahayga soo gaadho golaha wakiilada, in annagana ka gol ahaan waajibkayaga haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka gudan doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo xeerka marka naloo keeno guddideeda loo keeni doonaa marka madaxweynuhu soo gudbiyo, waanu eegi doonaa haddii xeerkaasi uu yahay wax idinka dantiina ku jirto oo hal line ama hal xaashi oo ku qoran xeerkaasi uu dantiina ka hor dhimanayo oo aanu ku aragno cidda u horeysa soo wargelinaya inaan u yeedhin horta waa idinka. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadashay Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Waa dadka aan ugu jecelahay mujtamaca Somaliland, waa halkii ugu horeysay anigoo ardayada oo fresha, qofkii ugu horeeyey aan shaqo la qabto wuxuu ahaa Cismaan, waxaana ahayd hay-adda ANDB oo iyaduna markaa u adeegaysay dadka baahiyaha gaarka ah leh.